Bria kala makrinu. Wanku basasi. بريا كلا مقنعينو ويدي بساسي بول شي يا هاي من نبض با ابول شي يا هاي من نبض با ورب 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 يو ماي بيست بيوتيفول بيبل اي يو جايز دو انذر انا ذا بيوتيفول ثانك يو سيريس واه ادر اغا ديغ نيو ماشي شن براخه غير لا مقلش دو اغا ديا دا موقتا سو يا اسد اسبرتاتكو السلام برايك. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا ليال إيه ورا بيال آد بعدين سلام يا ملك. هل كان نقول سعوتان؟ هل كان نقول سعوتان وإذا عدن؟ هل كان؟ كم قدر؟ anyway guys it's good to be back الحمد لله we back باشا واحد كوها يا my friend أسد so we got another brand وحسب تايستان baby you're gonna love this one. أستا مقعد وحال دان أستا أد يأد معانتا وين عصبتا أستا وقا بسو جستي دان دان say to me why are you saying دان it's دان وحا هستا قادة أحمد سكي هستا وحال I don't know دان ما أهم وار دان هستو دان ما فهمتين هستا دان بالا هستيا markaas waa dadan ee waa wax la dhaminaayo la macaansanaayo la dhanaansanaayo la dhaminaayo oo la hurfeynaayo so by the way hadal badan kugu madalneyno heesta waxa qaaday ahmed saki anima daawan asad wuxuu yiri waa daawaday heesta waxa la dhaha dhaadhan iyo dadan iyo whatever you call it waa subtahay so I hope you guys gonna like it let's get it on guys نو سومالي الان واحد قولي ياو مدقانا يا بحان تيدو يدو او مغا عيدة تريد بطن عروس ميا لكن ماشا ما انتي خلي يحبو من بطن عروس عروس دي بطن مدى في الكروبة بطن مغا ابا بينا سيدة اوباح دلالو دي ماني هرقسيو كدح بحي توق دير با دايا هاي قاتو كما دفعي كرو daya hayga qato kuma dafay karo garwiyo sok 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 maazo azu stubt qala suit ko ta hamsaki yawt mt qala yawt wallahi maalim premier gi dhigi jiray oo dhigi jiray master kamau ya master kamau ha suit ki master kamau ay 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 kariko gabadana gabadha saaba kadi sidoo gabdhaha lama galay ilaan umar sanabti macaan waa shidan tahay ahmed zakka waa shidan yahay alaanki to umar sanabti gabadha lugu ma gaar abti maxal dhahay libis alaanki to umar sanabti kan no ya halkan ababina ababina fiirna abti ay let's get it on guys nobody would go nay amma biya dade About the girl, we carol. Do a shadow for Ronto. Waku go the way, carol. See the overhalo. Dark Marcus. Masaga. Ah. Masaga or to a bear, Miskinko. Mashlu the guy. I don't mind the kid the good day. Dark Nikan Kawa. Brother. Hortenikan. I don't go to. قف 100% ما جرى موقته صح انا ماشي معه فدينا وحي قلدنا انا شقنا مو انا وحي قلدنا شقنا يا ادي فنانه تحي هذا سو هيستيد وحكا قلدين وا كشيغا يا برادا صح يو جامي هدي لح اد حناقد الامر حناقن ايغا وتلا برادا صح ما فهمتي صح انا ويا جس سومالي انترتينر انا هاي رياكت اما فنانه هاتا اما قصصها اما دتك قوسل سيسا اما اكثر اهاتا برادا يو او سام دتك نو شغل رياكت دي ما فهمت يو غون رياكت دي دي ام سكي ماي برادا وديار سنتاي لكن سويت كان كماو مستر كماو سويت كيسو يغ سو بدل برادا بحيت تغير با دا يا هيغا قاتو
kuma dhaafaye karo dhaayahayga qaato kumaba dhaafaye karo garowiyo dhulkeenni dhoobadii udgoonay amaabeyo dhaadheer dhugashadaad u roonto waan kugu dhowe garo dhugashadaad u roonto waan kugu dhowe garo haddaan dheef wadaagno dhay xamar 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 ku maallo dhalintuna ciyaaraha arooske ka dheelan way inoo dhacnaalay way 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 ahaha way inoo dhacnaalay haddii dhuuxa xabadkan ma aragtay gabadho hataan ka hadlayaa ilaanka intee looga soo saara ma taqaanaa saloon ku yaala jam street magaciis saloonka magaciis farxiya farxiya beauty saloon farxiya beauty saloon salaam ana abaya abaya la rabin ugu salaam wallahi miss da please ilaanka si quruxna u saari kartaa jigjiga iyo halka dhaqanka laga helo dhaanta aan ka tumalay farxad markaa bidaartay soo noqotay baasha mar waxa waaye I'm here marna waxa waaye I'm out marka waxa waaye out of the service waaye I don't know timijraa waa qaladka u maleynaya ilaa waxa jirto mitqana hashaga ku haya wallahi nima badan saaxiib waxa samayay mitqana bahal waxa soo baxday maalmahan oo daawmadoobi saacmal ah ma fahantay budu waaye alaabta saara loo boosaa maalmahan haddii alaab maqanta ma aragtay sirid meesha laga marsalahay baasha sala marsanaano dhaamina baasha dhimugdiyo ka dhigaysa madow baraada marka qaybta wakiil oo my brother I'm very sorry. Hey, way, way, ah, ha, ha, farxad baan la dhiqila. Haddaan dheef wadaagno dhay xamaar ku maallo. Haye, haye. Dhalintuna ciyaara. Wakaas. Arooska ka dheelan. Way inoo dhacnaalay. Way, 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 ah, ha, ha, way inoo dhacnaalay. markana marka ay masayda xirtaan waaye barada horta qabow dhan eem ku siinay dadka Nairobi banaanka ku qeyla ma aragtina washmaaninta iyo badanaa u badan iyo maqaayadaha banaanka ku yaala ku qeyla ma aragtay wax kale ma qaataano dharkaana xirtaan go'shaaladaana xirtaan iyo barada qabow dhan eem ku siinay anmida hadda kor iga xada moogta xirin dir ismaqlo ya sakiyal da cunugan xirin dir na xirin dir wallahi go'a ka qabay mida iga xada saki wa ismaqlo isa barada amiseki kamado yar kala sekil dhaa waa Nairobi isla joogna dharkan adigu waa xirin dirt Soomaa waxa kale dharkan maadaama ninkan soo xirto u jeeda waxa kale babina dharkan waxa kale ma taqaana waxa kale dharkan wiliga breezy pasta maqaad ma ka dalbatay may federation ma muqash I call it dhaqan federation dhaqan isku dar ma faanti sax dhaqan isku daral dhaalabtas very simple okay markaan soomaalidu ku wada dhagan yihiin soomaalida markaan ani soomaalida markaan maqla ma aragto waxay ku dhagiin waxay ku dhagiin wax macna ay kaga dhagiin binaaadankana male wax la isaga dhagiin la ugu markaa dadku soomaalida adarkan way ku wada dhagan yihiin waan ku khaldan yihiin waxay ku khaldan yihiin qofka bilaadanka ah yaani waa dadka yaani adduunka jooga waa kala kala jarab badan yihiin yaani waa kala dhaqan duwan yihiin different color wakal dhaqamo duwan yihiin hadda maanta hadda ani macawis inta xirto waa intu soo doonaa anoo macawis qabo meeshan dadka tusay hadda maanta macawis inta soo xirto suuqa magaalada dhaxmaro dadka way ila yaaban dadka qaar laakiin haddana kal jarku ugu tixgelinaan dabcan saan jecla si fiican hadda ninkan dhaqankiisa wataa ku tixgelinaan si fiican waay soomaalida dhaqanka masaayida markii soo xirtay ee ugu tixgelin la yihiin dadka masaayida ah oo dhaqankooda yacni xoogaa waa dad kan uu tagay ninkan waddankii Soomaali ma meesha tagay waa waddanka Kenya waay masaaya ka talis masaaya degan soo adu dharkooda du soo xirto drama queen maqash drama queen drama king drama queen waa xas maqash may Soomaalida saas waay maxaa waa nina guriga ku caajisay guriga soo iskaga fadhiyo wax iska arkaa adiga hees soo saar maanta ama ana video meeshan aad ka sameeyne aan soo dhigno moqtaay abow ilowga attention dhan ma haysto guriga ama baahileedan guriga iska caajista attention dhan ma haysta so waxay aragtay anagoo yani wax sameeyna ama qof fanaan oo hormar yaa amni wax sameeyna
أتقن كان سويا لارك تقن تندر كي ولا تارك حتى بب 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 يو جامي جايز واحد انا اخذ كوده واحد انا اخي مجدين واحد هو دانتي هذا ريالتي مشغول كوم عيب ما ما والله ما انت برو مركا ان حاشينا يعني انا وحكونا هذا هسه ولا سو دافي وقتيه ولا سو دافي مشغول كيد ولا سو دافي حد كذب على الله هدي دعد قف دقنك مصايد عمل وته او شالك وعن الحرنها املين قبضا سومااليد بس اني شالك حرتان السودانتا ويلك مركو غورسناي قعمها اعلان لو سارا وين هرت مارك تلعب؟ وها إعلان لو سارة. ولا يابي. ده نحن كده واي. وين اللي جاب تدمع؟ ور. فيك دار تأسو إعلان لو سارة لوجي قعمي حتى قارو حاليا أنا أرتو حبت إعلان لو سارة ودورك. إعلان كبرت. دي دو حاجتي واتر صار كده كان كلغا هيلو تانتا اكتم لي فرحت بلديلا وي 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 اوه هو فرحت بلديلا وددان متقنا دينعان وحا كجرتو ان 2000 دينعان 19 دينعاس ان 15 13 حقتي انا حافظها اسمت قناة صوت سي صوت بي صوت دي صوت ار حتى نعس كلنو ديوك دا حانتي وقبوغي ابتو وحينا ديليد حبتا دينا عيدي ديو بربكي تشبوتون هلع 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 معاك ترسوف ديو حبتا دينا عيدي ديو لا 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 Well, I'm very sorry, my friend. I'm sick. But this is a freaking joke. I'm telling you, my brother. Okay, I'm sick. What is this? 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 Dammi wadul keni Kersiyo maderi Maderi yo Maderi yo ma mandera de alinganiyo Mocherna hadina kamar Kersiyo maderi yo ma Maderi yo maderi yo Rahati yo kabawuyo Bitu wa hayna deylay Hibta dina uyede yo Sa'diya sa'a pra'ya salon wala Iya biyut salon Chabutu Dammi say you dofna damay say u dofna buruka wala ta ashiqeno dhaliyo dadan wuxu kuleeyay damaw wadul keni kersiyo maderi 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 ma ko daayo matera ma shiqeno ko daayo mari aki mandera la bacha ayil ko biyo dige Digi Allah bahana hai dalila ga ilasho an ankala danza halino ankala danza halino ankala danza halino ankala danza halino Allah cha ufriya sa ufriste kriyoga Allah bacha hail ko biyode Digi Allah bahana hai Digi Allah bahana hai dalila ga ilasho an akala danza halino akala danza akala danza halino akala danza halino akala danza halino akala danza halino akala danza So yeah, I said, let's see what I'm talking about.
heesta anigu waxaan siin lahaa 100% hees macaan waaye muusikada wax walbo dharka kaljarka soo bandhigay oo isugu dartay laakiin waa kala duwannahay number one ana waxaa ku haystaa heesto aada u dheerta macalin combo kamau suudkii kamau kow laba waxa waaye heesto waxa waaye zaa'ida u dheerta زائد هاي نمان زائد حوجا وديرته هسا عددنا وحوجو روح بدن 3 minutes بس أنا صح صقارة أركين أيوة شكل ها أيوة وطالع لكن أنا جاي سه قلم لا قلت كجران شكل صح حوجا وديرته هستو تكلتو حواي أدر فيديو فيديو هرو على تا هي هذا هن المركت يجي سو بدل قصود أحضر النيو ده واسا تايم على دي جرام وقت وحاس وقتي so I'm gonna give this song بس تام حسين عليا يا حسينة يا 9/10 10/10 فيديو 8/10 so guys فيديو حتى فكر كينا هوس نوغوس وقرات فيديو حتى 10/10 because وحدو بي راقي راقي set what عاني قبا قرانا راقي anyway guys the one and only if you forgot right here we're gonna eat your freaking fried don't forget chim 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 see you the next episode inshallah Boom, baby.